Somaliland waxaan u rajaynayaa maamulkaasi inuu nabadgelyo ka shaqeeyo inuu doorasho sax ah qabto inuu inta uu maamulo uu hadda ku fara adeego ee aysan u hanqal taagin meel ka baxsan inta uu maamulona inuu kala geyn haddii ilaahaydan ka dhigo koonfurta Soomaaliya waxa ka socda colaado fara badan qabaa'ilkii baa isdilaya waxaan u rajaynayaa in ilaahay subxaanahu wa ta'aala wax garadka iyo dadka qabaa'ilka ay gartaan danahooda laba reero kastoo wada degan taladu waxay ku jirtaa inay wada noolaadaan taladu kuma jirto inay wada dagaalamaan waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaan inay dhexdoodana nabad ugu noolaadaan dadka dariska la'aana nabad kula noolaadaan waxaan ku baaqaynaa nabad ka waxay u taagan tahay nabad ka waxay u taagan tahay dimuqraadiyad ka waxay u taagan tahay inay dadka taladiisa ay u soo celiso waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed hayaankan Puntland ka abuurmay inuu inta kala cifiyo qorraxda ka waxaan ilaahay ka rajaynaynaa Soomaaliya inteeda kale inuu ifiyo wadadaas ayaa noo ballana